بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ايوا برنامجيني تحنا انه هاي كبر حسابته اونلاين غور كاست يا غوب كاست جوجته واحنا سو دمهناي وخي لوري جيري دايركتي فاريشنك ايم واحنا توس بلابلنا انفيرس فاريشنك انفيرس فاريشنك سين حق هرم سو شرحناي واخا اون بو لمري هيون وخي لوري جيري انفيرس بربورشنك او لبدا فاريبل ما لبدا شي ال اسبر بردغايو marka mid kordho ki kala yaraanay waxaan sababta inay tusaan shaqaale workers iyo hours saacadii shaqeynimo sababta marka shaqaalaha loo kordhiyo haye saacadii way yaraanay hadii shaqaalaha la yareeyana saacadii ba kordhiyo markaa islaafay ee physics ku kala tartan salaaha maxaa dhacaya force iyo magnet salaam force ku wuxuu inverse proportional distance ku isku gurgay markasta oo force ku yaraado markasta oo distance ku bato xoog yaraan markasta oo garanaysaa distance soo yaraadana force ka badan yahay xoog ka badan and pressure ka isoo raaxo inverse proportional ee volume ka oo marka shayga pressure ka la kordhiyo cadaadiska la kordhiyo mugiisu yaraado hadii cadaadiska la yareeyo mugiisu u bato marka waxa weey salaashaas waxa naga firiin baan jecelahay waxa la leeyahay inverse variation ka hadba qaabkeeba loo qoriyo ma meesha taa waxa inuu sabab u dhana key hore waxa inuu niri hadii y ni direct proportional la taagsta then y equal kx baan u dhisnay select system ku sameeyay kan relationship ka ma select waxa inuu sameeyayna qaabka baan u sameeyay oo waa maxay horta marka hore y waxa inverse proportional tahay x sasa loo qoriyo x tibada kala rogiye oo in farba x baan u noqdo hadii aad ogow yahay in inverse proportional tahay x then y equal ha k divided by x aqoon ku wad hadii la yiraahdo salaan y waxa inverse proportional tahay hadii la yiraahdo ka warama x square then maxaa oranaya y equal k divided by x square hadii la yiraahdo ka warama y waxa inverse proportional tahay x power 4 oo kale salaan maxaa qorna y equal k divided by x power marka physics ka dhigana saan marka pressure ku inverse proportional leh volume ka relationship ka qosan bal dunida marka oo tiradaan b waxay leegtahay k divided by v idan relationship ka istimaasha force waxay inverse proportional leh distance ku isku gurgeed saaha dan maxaa la qoraya f equal k divided by d square in relationship ka qortaa waa muhiim waayo dad bronco sidii lagu shaqaynayo ama gaar ahaan ku qorto wad ku bedelanaysa hadii aad isla guudiyo tii wasa soo qorba kan intaas waxaan u jeedaa in fahantaan qaabka loo qorayo relationship ka qaab loo sameeyo iyo inaad kala fahantaan waxa la yiraahdo inverse variation ka iyo direct variation ka inverse variation ku soo waxaan labadii variable is dhaafayaan direct variation ka labadii variable oo socdaan ama wada qoraya ama weela ama way wada yaraanaya inta duc qabay ma gaaysan een waxaan isu toosay isugooda gelnaa bal hadda tusaaleen taxanayaasha tusaaleysha baan bixinay markii aan eegno in casharka ka bixinay tusaaleen istiid tusaale waxaan oranaya y waxa inverse proportional ila ila akhla ma doonay y waxa inverse y is inverse proportional to x power 1 y is inverse proportional to x power 1 if y is equal to 6 1 is equal to find y waxaan leeyahay doonaya waxa kaloo laga doonayo maxay crystal proportionality baa laga rabaa waxa laga doonayo find y wanaaga selected 24 waxa inta badan kama arma yadoo inta waxa uga baahan badan ee waxa baan oranayaa marka find baan oranayaa y word meen marka find baa inay crystal proportionality find y marka x selected 24 find x marka elected maxay y 24 elected shaqada aan tusay qabil aan inta su'aali inuu diin y waxa inverse proportional tahay x ino soo qaan y waxa inverse proportional tahay x waxaan raadnaa marka then y equal k divided by x inta weynaysan maxaa la idin siiyay y was 6 raad edwin duuyan ka shaqeeyay y was 6 x tiina waa 2 maxaa maqan constant proportionality baan okay ayna ma adeeg relationship kiraan haysanaa
halkaa waa idu taalo six inagu bedela six equal k iyada ma hayn var bay maxay x x maxaa qaata two baana gasta qaadan marka tumarka hore waxaanu dhisnay select isku xulaysay relationshipka meynu hore samayn marada select samaynana waxay naga maqan sida biir baan raadinayna halkaa hoose una waa kaa u qarso k times waa maxay waa k two times maa misa oo tlf noqon kd maxay noo soo baxday tlf bay noo soo baxday okay maxaynu nidhahnaa dabaynku marka waxaan haysanay y equal k divide by x hada keeda taalo labiyo toban ku bedelnay therefore y equal to elif divide by x bas relationshipka marka haddaynu helno wax kasta oo laynu weydiiyo sidhaweydana soo qaadan haddii egasta laynu weydiiyo way dambaan qiimaan ku bedelana haddii way laynu weydiiyo halkan baan egasta qiimahelan sii ku bedelanayna waxay dhibyaro bay noo soo baxay insha allah bida maxaa layna weydiiyey hadda ardayo bida waxa layna weydiiyey fine y wanaga selectay 24 x tan 24 haysana then waxaan haysanay relationshipka la yidhaahdo y equal to elif divide by x maxaa egasta layna siiyey 24 waxaan odhanayaa y equal to elif divide by 24 xaggaa labiyo toban uqaybi xaggaana labiyo toban uqaybi oo difar bay toban maxaa inoo soo baxay half bay noo soo baxay habada bida cda maxaa layna yidhi sidana egasta laynaga codsaday fine egas on y is equal to 4 maxaanu nahday relationshipna soo qaaday relationshipkeena waxay waa y equal to elif divide by x maxaa layna siiyey yda waa layna siiyey waa 4 baa layna yidhi maxaa layna weydiiyey egast baa layna weydiiyey dee halkan ydu taalo 4 inoo dhiga twelifkana waynu haysan k waynu aha egastna ma hayno dee dalkaa hooseeya unaba u qorsan cross multiplication labiyo toban kuwankaas ugu dhacaya egastna waxay ku dhacsaa maxay 4ka 4 egas is equal to 1 times 12 dn waxaa 4 egas equal 12 xaggaa waxaan u qaybinaa 4 xaggaana 4 baynu u qaybinaa 4 iyo 4 way soo baxay maxaa noo soo baxay markaa 3 egasna maxay noo soo baxaysaa 3 ba egasta noo soo baxaysaa marka su-aalihiina weydiiyey saddexdooda waa kuwa ta ugu muhiimsan aan idin xasuusin waxay waa relationshipka dhisi kartaa slagta isku xidhaysa markay qortaa wixii uu fududaana insha allah bal waxa wey idinkuna meesha idinku adkaata wa idinku celin waxaad yaro baataan insha allah waxay dee comanka idinku soo qori casharka markaad adeegtaan aad daawataan casharka hoostiisa qofka doon in isticmaala youtube ku bugay maxamed matis baad ku qori casharta kalada maanta yaad raacin waxa kusoo baxay casharyada duubnaa oo dhan jeeska yar baad ku dhufa intaad subscribe siiso si notificationada casharada cusubi kuusoo gaa kolley casharka waxaa nagu talagay inay ardayda magaranaysa afka soomaaliya ku hadasho o dhan ay ka faa'idaystaan waa sidaa iyo faa'idaysi wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu